Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u wacday saax xukaya guuday qaramada midoobay iyo beesha caalamkaba intaba inay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ka qaadatay wakiilka guuday qaramada midoobay mudane Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo tixgelinaysa iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarka iyo bini'aadantinimada ee ka dhexaysa Soomaaliland iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee qaramada midoobay inuu go'aankaasi aanu quseyn Soomaaliland, isla markaana ay dowladda Soomaaliland si buuxda ula shaqeynaysa jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo laamaheeda kala duwan. Dowladda Soomaaliland waxay ku bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay mudane Nicholas Haysom in muddadii uu joogay xafiiskiisa dadaal xoogan u galeen nabadaynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xal u helidda khilaafaadka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay aaminsan tahay in go'aanka ka dhanka ah wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay uu ka xeel dheer yahay waxa lagu sabab, isla markaana uu ka dhalan karo cawaaqib xumo xagga mustaqbalka ah. Suhayb Shafeec, Maxamed Star TV, Hargeysa.